saacadihii ugu dambeeyay intaan la magacaabin golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa bannaanka u soo baxay loolanka adag ee u dhexeeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Sheikh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur oo la xiriira golaha wasiirada iyo in magaciisu uu liiskooda ka soo dhex muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo garab ka helaya Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa si weyn gadaal uga riixayay in la magacaabo Mukhtar Roobo maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa arrintaasi cagta ka hoos mariyey Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinka ayaa sababay in maalintii shalay ahayd iyo maantaba waqti badan ay dib u dhacdo soo magacaabidda golaha wasiirada. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, gudoomiye Sheikh Aadan Madobe, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Sheikh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur. Xamse Cabdi Barre waxa uu arkay in golihiisa wasiirada adag tahay inuu ka soo dhex muuqdo ninkan sanadihii lasoo dhaafay u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa soo muuqday in looga guuleystay loolanka saacadihii ugu dambeeyey ee uu ku jiray, isla markaana lagu qasbay in Mukhtar Roobo uu ka soo dhex muuqdo golihiisa wasiirada. Kadib magacaabidda Mukhtar Roobo oo war ku ahayd bulshada Soomaaliyeed waxaa soo baxay hugunka ka dhex bilowday dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo uu ka soo jeedo Sheikh Xasan Daahir Aweys oo la xiriya in Sheikh Mukhtar Roobo uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada iyagoo horay isku koox u ahaa markii dambena xabsi guri ku wada jiray. Haddaba waa kuma Sheikh Mukhtar Roobo? Sheikh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur waxa uu ka soo jeedaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Magaciisa saxda ah waa Mukhtar Roobo Cali. Sida la sheegay waxa uu haystaa baasaboor Eritriana oo ay ugu qoran tahay Mukhtar Cabdullaahi Cali, isla markaana lagu sheegay inuu ku dhashay deegaan lagu magacaabo Kriin oo Eritriya. Baasaboorkaas waxaa ku qoran inuu dhashay Oktoobar 1969. Roobo waxa uu muddo ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii Al-Shabaab iyo sidoo kale afhayeenkii kooxdaasi. Sidoo kale waa mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee aasaasay Al-Shabaab. Naanaystiisa xarakiga waxay ahayd Abu Mansuur. Sida muuqata waxa uu ka mid ahaa hoggaankii ciidamada ee ururkii midowga maxaakiimta Islaamiga ah ee Muqdisho iyo Koonfurta Soomaaliya ka talinayay sanadkii 2006. Sidoo kale waxa uu kaalin muuqata ku lahaa dagaalkii qabqabliyaasha looga saaray Xamar iyo sidoo kale dagaalkii weynaa ee ciidamada Itoobiya maxaakiimtu ay la galeen. Dhinaciisa waxbarashada waxaa la sheegay in Roobo jaamacad la xiriirta culumta sharciga uu ka dhigtay dalka Suudaan. Kala daadashadii Al-Ittixaad kadibna waxaa la rumaysan yahay inuu aasaasay mid ka mid ah xarumihii tababar ee ugu horreeyey ee la oran jiray Al-Huda oo ku taalay magaalada Xudur sanadkii 1996. waxaa sidoo kale la sheegaa in sanadkii 2007 ciidan u tegay dalka Afghanistan oo markaas ay ka talinaysay ururka Taalibaan, wuxuuna Soomaaliya ku soo laabtay markii talada laga tuuray Taalibaan. Mukhtar ayaa waxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin aad u adag. Sheikh Mukhtar Roobo waxaa lagu daray liiska loo bixiyey argagixisada caalamiga ah ee Mareykan ku raadinayo bishii November 2008. waxaa sidoo kale la duldhigay lacag gaaraysa 5 milyan bishii Juun 2012. horaantii 2009 waxaa bannaanka u soo baxay kala aragtiduunaansha u dhaxaysa Roobo iyo Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka bilowday khilaafkooda. waxaa kala shakiyey qayb ahaan in Roobo loogu eedeeyey inuu wada hadallo qarsoodiya la bilaabay dowladdii kumeelgaarka ahayd. waxaa la sheegay in khilaafkaasi la xaliyey muddadaas. waxa uu marar kala duwan sheegay muhiimadda ay leedahay in la caalamiyeeyo lana ballaariyo dagaalka Soomaaliya, taasina waa taariikh dheer iyo dhacdooyin sooyaal muhiima lahayd. mar kale khilaafku waxa uu xoogaystay dagaalkii Ramadaanta ee sanadkii 2010, dagaalkaas oo Roobo iyo hoggaankii Al-Shabaab ay aragti ahaan isku khilaafeen, taasoo keentay in Roobo uu dagaalyahanadiisii kala baxo furimaha dagaalka. mar kale ayay Roobo iyo Al-Shabaab khilaafkooda xalliyeen. khilaafka Roobo iyo Al-Shabaab waxa uu bannaanka si cad ugu soo baxay horaantii 2013, markaas oo Roobo, Xasan Daahir Aweys iyo Ibraahim Afgaan ay soo saareen bayaan ay ku dhaleecayrayaan hoggaankii ururkaas. intaas kadib si tallaabo tallaabo ah ayay u sii kala fogaanayeen Al-Shabaab iyo Roobo. ilaa waqtigaas waxa uu Roobo si gooni ah ciidamo u daacada ugu haystay deegaankiisa isaga oo ka madax bannaan Al-Shabaab. bishii Juun 2017 ayay dowladda Mareykanku meesha ka saartay lacagtii madaxiisa saarnayd. intaas kadibna bishii Agoosto 2017 ayuu isu soo dhiibay ciidamadii Soomaaliya ee joogay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
بشي أكتوبر لبا كون سيدي دي تومانكي وحا وكودا واقينو وطرطم يجاكا دا مدح وينينيبو اي دولد قبلاتكا كونفرق البيت سوماليا وحا مشرح نميدي ساكور تميد حكومة دي فدرالكا هيدي حلقاسي تلنيسي يدو شاكتي إنا نوليب بحنش وروضيهي مشرح نمو ugu dambeyntii waxa roob soo xiray ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhabo bishii December 2018kii iyadoo oo ay maalmo ka arsan yihiin doorashadii madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa loo qaaday oo lagu xiray magaalada Muqdisho xarigiisana waxa ka dhashay dhibaato dad badan ay ku dhinteen oo Baydhabo ka dhacay dibadbaxyada ayaa dhowr maalmo joogta ahaa waxana dhibaatooyinkaasi ka hadlay kadibna dalka laga eryay ergeygii qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysal dhamaadkii sanadkii 2018kii ila maalintaas Robo waxa uu ku xirnaa magaalada Muqdisho ugu dambeyn maanta ayaa Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya arrinkan ayaa loo arkaa in uu dhalin doono dhibaatooyin kala duwan oo xukuumadda Soomaaliya ay ka dhaxasho magacaabista Robo ku waxa dhibaato kaga imaanaysa oo isla markiiba bilowday duulaan iyo rabitaan ka imaanaya dhanka beesha Sheikh Hassan Daahir Aweys oo 2013kii isku bayaan ay soo saareen Muqtar Robo Hassan Daahir Aweys waxa gacanta ku soo dhigtay dawladdu uu hoggaaminayay madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud xilli madaxeedkiisii hore madaxweyne farmaajana ma qaadin wax dhibaato oo uu siyaasadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ku weerarayo amaba uu Hassan Daahir Aweys ku siinayo darajo u salaheyn si uu u dhaleeceeyo tilaabooyinkii madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud balse xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxa ka muuqata inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay u arkaan in dhibaato ay ku noqonayaan xukuumaddii hore iyo dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha uu ka soo jeedo Sheikh Hassan Daahir Aweys ayaa durba waxay bilowday dalabkeeda la xiriira in Sheikh Hassan uu helo xorriyadiisa maadaama Robo uu isla xirnaayeen markan xorriyad iska badaayay uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya beesha ayaa u aragta in culays gaar la saarayo iyaga iyadoo aad baraha bulshada loogu hadalhayo Muqtar Robo iyo Hassan Daahir Aweys waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin labadan nin ayaana waayihii la soo dhaafay xabsi guri ku ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxyaabaha kale ee dhibaatooyinku ay kaga imaanayaan waxaa ka mid ah wadaaddada suufiyada oo dhankooda aad uga soo horjeestay in loo magacaabo si gaarana in uu noqdo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta wadaaddadan waxay u arkaan inay tahay markii godkoodu biyuhu ugu soo galeen isla markaana waxay sheegayaan in culaysyo kala duwan ay kala kulmi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya haddii Robo uu waqti ku sii shaqeeyo wasaaraddan awal waxay u arkayeen in wasaaraddan loo magacaabayo dad ganacsata ama dad qunyar socda balse waxay sheegayaan in Muqtar Robo safetiisa ay galka ka baxsan tahay isla markaana ay qaadi karto dhinacyo badan dhalinyarada aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa sidoo kale arrintan iyaguna ka hadlay waxayna u arkaan markii ugu horreysay la qaadi doono tilaabooyin kala duwan oo ka dhana dhalinyaradaasi waxayna dhalinyaradan sheegayaan in culaysyadaasi haddii ay la kulmaan ay noqon doonto dhibaato kaga timid dhanka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xukuumaddiisii loo badqabay arrinta kale ee hadalhaynta dhalisay waxaa ka mid ah xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa isla xukuumaddii doorashadkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon waxaana xukuumaddaasi oo keliya ka maqan hal wasiir waana wasiirkii amniga Cabdikariin Xuseen Guuleed balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo keligiis ka maqan xukuumaddan lagu bedelay xaaskiisa oo xilligaana xildhibaan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ayaana sheegaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ugu magacdaray dan qaran ay tahay dan saaxiib.